iyo dhibaatada dhacaysa waa laga dhiidin jiray. Annagu marka waxaan soo marnay in aanan dadka dulmin, laakiin ummaddaas waxay daacadkeed markii la dulmo inay wax iska tiraahdo. Waa afar sanaa madaxa laydinka garaacay, waxna waa isku oran weysan, weli waa baryo tamaysaan. Baryadaasaan rabaa marka inaan ku sii wadaan, waayo ayadaa mira macaan dhalaysa, dowladnimo dhalaysa. Waayo samir waxaa waaye, waxaa layidhi mira bardaan duduuba loo laqaa. Samirkaas iyo wanaaggaas aad waddan waad ku guulaysanaysaan. Madaxweyne Farmaajo, waxaan oran lahaa anoo sidaa ugu nasteexaysan asna ugu nasteexaynaya, maanta haddii lagu yiri mudane madaxweyne, haddii lagu yiri maanta miiska wadahadalka adoo nadiif ah oo sidii markii horeba lagu soo galbiyey lagu galbin doono, hadduu calaf kuu galo soo fariiso. Taas waa tale aan madaxweynaha siinayo. Waxaan kaloon leeyahay, hadday jirto in lagu dareemay guddiga doorashada aad samaysan ay noqotay mid aan loo wada dhammayn, haddii dadkan ulul amriga haddii Ilaahay kaa dhigay, waxaa lagaa rabaa tanaasulaad. Mucaaradka dadkaad ku sheegaysaa waa dad musharixiina caalamka, waa dimuqraadi mucaarad iyo waa la xanaaqay. Waxaa ka fiican musharixiinta iyo anagu aan is aragno, miiska wada hadalka aan imaano, waxay tabanhayaan aad kala hadasho, xibinta ay leeyihin aad siiso. Laakiin haddii sida la sheegayba adigu waxaaga aad boorsada ku haysato, waxaan filayaa dee caradu markay badato waxay kariga maxaa karka ka keeni kasaa kuleelka. Arrinta meesha ku dhammaan doonta Ilaahay baa garanahaya. Anagu haween haddaan nahay, waxaan weligeenba ka talinaa nabaddan ka talinaa, haddana waxaan ka talinaynaa nabadda. Madaxweyne imow, la u imow musharixiinta xaqooda sii, adinkuna xaqiina qaata, haddiina wax kala raadinay xaqaa leedihiin qaata, isna xaqiisa siiya. Haddaan cadaalad lahayn oo aan nabad lahayn wax soconaya lama arko. Sideeda nabad baa naas la nuugale? Cadaaladdu waa mid Ilaahay soo dejiyey. Cadaalad haddii lagu wada dhaqmahay waxay la tahay wax ishaystaa inaysan jirin. Marka waxaan intaas uga baxayaa, waa dadaasheen anagu garbihiinaan taagana codkiina markaan maqalnay. Asna madaxweynaha jamhuuriyaddana hadduu asna tanaasulo xibnaha dhulka soo dhigo, laftiisa garbihiisaan taagana. Berri hadduu xilkiisa isagu helo oo Ilaahay u gartana garbihiisaan taagana, waa sagootinaynaa. Laakiin hadday baasho tahay keligay baa leh, annaguna waxaan leenahay keligaa malihid, baasha waa naqaana keligeen malihid waa la yiraa. Haweenka ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa maanta ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli Muqdisho ay ka socdaan shirar kala duwan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Haweenka ururada bulshada rayidka ayaa ka digay inuu waddanku gala qalalaaso siyaasadeed, iyagoona ugu baaqay madaxda dowladda iyo mucaaradkaba in si nabad ay wax ku dhammeeyaan. Caloosheedu bannaankay taallaa, dadkaygii baa daadsan, dadkaygii baa dayacan. Marka bal inta maxayto tartiib aan u fariisano qofkii Ilaahay magaciisa ku qora kursiga ku fariisanaya. Kursiga aniga waxaa ilgagala muhiimsan in nabadda la ilaaliyo. Haddaan nabadu jirin kursi lagu fariisan maayo. Dowladdu dadkeeda ha dhegaysato, ha la tashato. Maanta dadku maxayto iftiin baa u socda, iftiinkaasi aan laga burin burburin. Annagana ummadda bulshada Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, qori qof qaadan karta ma jirto. Luqadiisa qofka maanta yiraahdo qorayaan qaadanaa meeluu noogu qoran yahay. Wixii ka dhacane berri aad waxaad ogaataan waa lagula xisaabtamaa. Haddii dowladda dadlaysaa lagula xisaabtamaa, haddii dad mucaaradka ah oo had musharaxiinta ah haddii dadlaan lagula xisaabtamaa, maalina imaanaysaa. Annaga haddaan ka gabowno xataa waxaad ogaatiin dhallinyaradan oo dhan waa maanta waxbay qoraan waxbay akhriyaan. Wax kale kuma daraayo. Waxaan leeyahay iimaanka la sugto, ha lays cafiyo. Waxaad yeesh kii madaxweyne rabo wuxuu ka rabaa waa shicibka. Shicibkana war ku qurxan ha noo sheego, hani yiraa diyaarad intaasan keenayaa, guri intaasan dhisayaa, waxaasan iskooladan samaynayaa, free aan ka dhigaa isbitaalada, free aan ka dhigaa kan, ha noo sheego, ha lagu tartamo. Laakiin lagu tartamin lacag meel ay dad gaarsiinaysa ma jirto. Waxaan rabaa halkan inaan uga jeedso dowladda Soomaaliyeed iyo nimanka la yiraahdo isbahaysiga mucaaradka ah inay iyagoo wada jira miiska korkiisa iskugu yimaadeen inay wada hadlaan. Waa niman Soomaaliya, waxay dhibsanahayaan inay ka hadlaan, inay yidhaahaan inta iyo inta iyo inta waa qalad. Laakiin waa ay tamaynaa meelaan istaageen waxba noo noqomay annaga. Waa dhibaatadeen, waa dhibaato fool xun. Ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna dhib. Nabaday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maanta inay inta nabadu dhacdo. Madaxweyne xaqa doortaan, Ilaahay ninkuu u qoray uma dooran kare, Allah dooran kare, Ilaahay ninkuu siiyo. Annagu waxaan diyaar u nahay, haddaana gabdhaha bulshada reerka ah oo muddo dheer dalkan ka soo shaqaynayay, waxaan diyaar u nahay nin kasta oo madaxweynaha oo dalkan la keenay aan la shaqayno. Laakiin anigu waxaan leeyahay, yaan rajo beelinay, haddeer waa laga gaaraaye, ha la doorto dad wanaagsan oo xilkas ah
oo qabiil walba dad wanaagsan waa leeyahay ha laga doorto aan leeyahay sidaa keliyaana nabad lagu dhalin karaa hanala ka daayo tool beereed iyo waawarey iyo muxuu ahaa waxba la burburinaya haddii wax la buriyo kulligeen oo wada baabaayna cid gooni u baabaaysa ma jirto maxamed ciise koona universal tv muqdisho